magaalada wajeer ee gobolka waqooyi bari kenya waxaa maalmihii ugu dambeeyey aad u soo badanayay isticmaalka gawaarida yaryar ee loo yaqaano bajajta taasi oo dadku ay aada u soo dhoweeyeen maadaama ay aad ugu fududahay inay isticmaasho wadooyinka wajeer oo mararka qaar aan laami ahayn gaar ahaan kuwa ku yaala xaafadaha wariyahayaga siyaad ismaaciil ayaa maanta warbixintan waxa uu nooga soo diray wajeer magaalada wajeer ayaa waxaa maalmahan dambe si xowli ah ugu soo badanaya isticmaalka tugtuga ama bajaajka bajaajka ayaa noqday gaadiid maalinlaa oo ay isticmaalaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyagoo isaga kala goosho xafadaha kala duwan ee magaalada maantii waxaan imaadaa suuq mijinga waxaan dad kala qaadaa afgooya godcaada boolwaagbiri isf maasan dad kala qaadaa maalintii waxaan ka helaa adii labo kun shan boqol lacagtaas isticmaalka bajaajka ayaa waxa uu meesha ka saaray kharashaadka taksiga iyo halista mootada iyadoo bulshada maanta ay si aada u isticmaalaan bajaajka haweenku haba ugu badnaadeene tugtuga saa'id aan ugu raysanay say noogu imaaday laamiga loo suubiyay maantii hore laami ma jirin saa'id dhulka waxaas ahay arar laakiin hadda intii laamina noo hagaaji tugtigayaalka saa'id ayaan ugu raysanay 50 shinaan ku raacnaa 50 shinaan ku soo noqonaa gabdhaha awal baybi may raaci jirin hadda way raacaan lacag yaraan lagu qaadaa saa'id aan u raacaan marka tugtuga faa'iidadu qaba waxaa weeye alaamna waa noo qaadaa waan raacnaa faa'iidihiis marka waxaa waaye shaygii asaaraata io adigaba lacag yara lagu qaadaa dadka isticmaala bajaajka ayaa waxaa mararka qaar la soo gudboonaada halis taasi oo ay u sababeeyeen in wadayaasha aysan lahayn khibradda la xiriirta wadidda bajaajka iyadoo magaalada ay tahay mid aad u mashquul badan tugtugta dhawaamahan ee ku soo batay magaalada ee loo dhiibayo ilmaha yaryarka ee xataa khatarta uga imaanaysa aan aqaanin ee ilmahaas oo xataa akhriskii ay diideeno ilmihii tugtugda ay ku mashquulsan yihiin magaaladiina xoogaa jaamka jaamna waa jiraa jaamka waxaa keenahaya magaaladiina cariiri ay tahay ilmihii khatarta aan kala ogeyn ooba la barinba ruulskii lamaraayay xataa mararka qaar intay qaadaan meelahaas dadka ay kula dhacaan ilan waa cunug yaroo khatarta ma fahmaayo siyaad ismaaciil rtn tv maamulka wajeer